dagaal saacad kooban qaaday oo aan dhahay ciidamada military ee dawladda Soomaaliya ee ka sugan gobolka Gada iyo ururka Shabaab iyo Wadbaka la wareegana deegaanka Caraas oo aan dhahay magaalooyinka Blantyre iyo Garbaxaari meera soo dagaalka dhambaray ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed iyo ururka Shabaab ciidamada iyo Wadbaka hawlgalkaasi oo kala wareegana deegaanka Caraas iyo sidoo kale deegaanka kale oo hoos kooyayaan degmooyinka Blantyre iyo Garbaxaari ee isla gobolka Gada hawlgalkan ciidamada iyo ka qaadeen deegaanka Aracas oo ka sugnayeen markii hore ururka Shabaab iyo weybo hoggaamiyey saraakiisha ciidamada military-ga Subari hanka sugan gobolka Gada iyo saasaadta xilnabaano ku tirsanayay dawladdii hore ee Soomaaliya iyo saasaadta wasiirro oo markaasi yoona qayb ku hayeen hawlgalka ciidamada iyo kala wareegan deegaanka Aracas ee gobolka Gada hawlgalkan iyo way kooyay xilli ciidamada military-ga Soomaaliya ka sugan dhammaan gobollada dalka Soomaaliya wadan hawlgallo ballaaran kaasoo iyo markaas ay ku safayayaan ururka Shabaab deegaanada oo ka sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliya saasaadta uu hawlgalka ku bilaawday gobolka Gada ayaa qayb ku ah hawlgallada ku socdaan dhammaan deegaanada gobollada dalka Soomaaliya hana soo markaas ay ku saarahaya ururka Shabaab ciidamada military-ga dawladda Soomaaliya ka sugan gobolka Gada saraakiil la hoggaamiyayaan iyo weybayo sheegana in hawlgalkaasi socdo doono maalmo dareer ah si markaasi linku safay wararka Shabaab deegaanada ka sugan yihiin gobolka Gada Maxamed Wadare Maxamed Arnaadi Gada